بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحابتي إذا قال جاء أتكم هم كيقوها كحرن يوتيوب شانل كيقى سمراجي قفل بو فيديو غاني قارو ولا ليه لسوماليه دو ولكن عبدالله صلاة محمد وهو ودى دي سومرنا سلام ديران سلام قاري صد قال يقوتين سلام الله تنمى الشعالي محبه كبير عذر المانتين كل قديد الكلا صحابتي إذا قال جاء وحرز كسر روينا شانل كيقى سمراجي صحابتي شانل فيديوز iyamo qaladaad bay ku xusubeen lamaantii waxaan idin ka codsanayaa inaad channel subscribe gaar sidoo kale bell furtaan waayo asxaabi wasidii kaliya in ku soo karno asxaabi sidii lamid waxaan idin ka codsanayaa inaad videos kaasi share gareysaan la gareysaan comment in iyo tan dadiyaysan wax tala ama tusaale ama xitaa su'aal aad iqtan insha Allah hadii la idmo biidni Allah alkariim waxaan isku day doonaa inaan ka jawaabo su'aaliin asxaabi khaliga oo sidoo kale intii aad weyn maanta waxa farab aan ku ahay qaatir billaah inay ka taagan tahay runtiina ay aad iyo aad iyo aad ruux faasan tahay ula daara dhacaysa cudur lagu magacaabo COVID-19 oo ka dhasha ama ka yimaada ama ka soo askuma virus lagu magacaabo corona virus runtii caaw isma barayno iskuma jikeed kareen iskuma sharxayno wax yiraahdo corona virus ama COVID-19 waayo qof walba oo dunyadan ku nool maanta diya tirado COVID-19 ama corona virus ama meel qoray oo ka akhriyo wuxuu og yahay waxa uu yahay COVID-19 ama corona virus luqad kasta ayaa lagu baahiyay luqad kasta ayaa lagu qoray qof kasta oo adduunka ka tirsanaa ama ku noolna wuu yaqaan waxa uu yahay maanta wuu yaryahay wadan dunyadan aan ku noolnahay oo dul saarnahay ilaa nagu abuuray ku yaala oo aan cudurkaas la dagaalamaynin ama qof ahaado ama laba qof ahaade wadan aan dagaal ku jirin wuu yaryahay waxaa la dhihi karaa wadan kasta oo adduunka ka tirsan wuu gaaray kacbadii xaramkii oo meeshii meelaha ilaahay ugu macnaha maxaa la barakeysan ama macnaha maxaa ugu xurmada badan ayaa loo xiray masaajidda ayaa loo xiray wax kasta oo muhiim ah ayaa loo joojiyay ganacsigii wax walba oo dunku bilaadinku ay qiimeynayeen ama dadku ay qiimeynayeen isaga dartiis ayaa loo xiray oo meel loo dhigay oo isaga daayay waddankeena Soomaaliya wuxuu ahaa waddamadii ugu dambeeyey oo runtii cudurkaaneyto lagu ogaaday inkasta oo ay baaritaano hore ay muujinayaan in cudurka waddanka ka jiray oo dadku u dhimanayeen u soo dhacayeen ka caafimaadayeen laakiin aysan jirin wax la yiraahdo task force ama group dowladeed ama macnaha maxaa la dhaqaatiira aadan ama wax kale aadan cudurka la socday oo dadka xanuunsanaya calashan xaaladooda baarayay oo calaamadaha iyo symptomska cudurka baarayay oo la socday ma jirin ayaa leeyahay marka cudurku iska jiray ayaa leeyahay marka mar dambe oo kenya laga sheegay ayay dowladdu waxay samaysay group markaas waxaa la dhigay dadka hala fiiriyo kuwa soo degaya hala fiiriyo dadka xanuunsada bal hala eego inkastoo aysan hadda jirin dadka xanuunsada inkastoo aysan dowladdu wada gaarin ba hadda ruuxeeda oo macnaha waxaa la meelaha qaar dadka xanuunsada aysan dowladdu war ka haynin haddana dadka yar ee warka laga haayo ayaa waxa la yixdaa tiradii ayay ka bateen oo hadda maanta bisay waxaa la soo sheegay 35 qof ayaa waddankeena laga soo sheegay runtii haddana shacabka soomaaliyeed ama dadka soomaaliyeed waxaanu ka midnahay ammaannahay ugu nugul cudurka hadaba maxaa naga dhigay dadka ugu nugul marka laga soo tago inaanan haysan gacmo gashi waxyaabihii looga hortagayo cudurka waxyaabo waxaa jira looga hortago cudurka iyo waxyaabo qofka cudurka qaada loogula tacaalo intaba inkastoo aanan haysan waxyaabaha loogula tacaalo waxaa kamid tusaale kale glafiska ayaa kamid qofku uu gashanayay marka uu calashan ayaa qofku qof meel caafimaad ka shaqeynaya ama isbitaal ka shaqeynaya inuu wixii gashto oo macnaha maxaa bukaanka iyo tataabanaya soo ma inkastoo aanan haysan glafiskas aanan haysan oo nagu filan inkastoo aanan haysan face mask aanan haysan oo aanan gowniska haysan gowns waxaa la yidhahdaa waxyaabahan dadka caafimaadku ay xirtaan oo iskaga difaacaan cudurka isaga difaacaan ama fayraska isaga difaacaan inuu jirkoodii taabto ama soo galo gacmo gashigana waa taqaanin waa glafiska yar yar ee kuwa caafimaadka loo adeegsado inkastoo aanan waxaas oo dhan face maskigii ama macnaha maxaa la waxaanu wajiga lagu xirto sanka iyo afka lagu daboolo oo calashan inuu kusoo galo oo cudurkii ama fayraska uu kusoo galo isaga difaaca waxaas oo inkastoo aan haysan haddana waxaa la leeyahay waxa loo nugleynayo cudurka oo naga dhigaya waxa ugu nugul maanta oo aan meel kasta ugu dhimanayno waxaad arkaysaa sweden oo kale waxaa noqonay dadkii ugu horreysay ugu badnaa ee cudurka u dhintay waxaa la yidhi hal maalin ayaa 15 qof ka dhimatay maalin maalintii ugu horreysay markaasi 6 qof soomaali noqdeen ama macnaha maxaa dad aad u fara badan soomaali noqdeen marka waxaas oo waxaa noo keenaya ama cudurka noo nugleynaya waxaa la leeyahay hadda waa dhaqankeena dhaqankeena aan ku faano ee soomaaliyeed macnaha maxaa la leeyahay noo keenaya leeyahay oo aanan runtii fahmin dhaqankeena inaan cambaareynayo maahan ama ceebeynayo laakiin mararka qaar dhaqankaagu wuxuu u baahan yahay inaad ku adjust garayso xaaladda jirta sidoo kale dhaqankeena soomaaliyeed ee wanaagsan ee suuban ee fiican runtii oo aan amaanayo inaan dhaqankeena caanayo maaha waan ka afifanayaa laakiin wuxuun amrayaa inaan dadka soo salaano oo diinteennuna calashaan nafarayso sidoo kale inaan dadka soo salaano dadka soo bareydino macnaha maxaa laa isla soo sheekaysano dadka soo xaalad weydiino dadku ay sheekaystaan oo isxaalad weydiiyaan oo issoo booqdaan oo sideed xalo ku baridan issoo dhahaan laakiin markii caafimaad dara jirto cudur faafaya uu jiro dhaqanka wanaagsan wuu isbedelaya dhaqanka wanaagsan markaas wuxuu noqonaya inaan dadkii cudurka lagu dhex faafin oo aadan qof cudurkii qaba aada u tegin oo aadan calashaan dhihin seetah aadan soo dhihin oo calashaan aad gurigaaga joogto waayo haddii aad tagto
waad qofka u tagtay adiga nafsadaadi waad soo halligtay dadkii aad u soo laabatay guriga ugu soo laabtana ugu soo laabatana runtii nafsadoodu waad halligtay oo waxa laga yaabaa dad waaweyn ay jiraan caruur inay guriga joogaan dadka macnaha waxa lahaa cudurka aanayto aadka iyo aadka iyo aadka ugu xiyahana sidaad maqashan waxa waa dadka aadka waaweyn oo konton iyo wixii ka badan ah weliba konton maahana lixdan iyo wixii ka badan ah iyo dadka cudurada hore qaba sida dhiigkarka oo kala qabay dadka macnaha maxaa lahaa sambabaha ka jiran dadka keliyaha ka jiran dadka noocaas oo dhan oo cudurada hore qabay iyo dadka da-doodu weyn tahay ayaa waxaa leeyahay cudurkan aad iyo aad iyo aad oo macnaha maxaa lahaa ugu jilcan ayaa leeyahay marka dadkaas ay u jilcan yihiin oo dadka cudurada qaba cudurada hore qabay guriga ku joogaan dad waaweyn ay guriga ku joogaan haddana aad baxday aad cudurkii soo qaaday gurigii keentay ma dhaqan wanaaga marka dadka qaar waxay ku leeyihiin marka hore waxay sidaan wad ogsoonahay dhammaan dadka soomaalida qofkaad weydiiso muslimiinta kuma nooco shaqo kuma nihid inta qof ay tiri wallaahi ma maleyn karays marka soomaalidii dhimatay maysan muslimiin ahayn marka markale waxay joogtay muslimiinta kuma nooco hadda waxay joogtaa wixii ilaahay noo qadara na dhaafi maayaan qadarta ilaahay na dhaafi mayso wixii ilaahay noo qadaray kun wixii ilaahay qadara ku wixii kugu dhici lahaa kun sano ayay kaa weyn yihiin ayaa hadda joogtaa oo calshaan qadarta ilaahay aan sugayna qadarta wixii ilaahay noo qoro mana dhaafaya marka waxay ahayd muslimiin aanay marba dhacayo markii la ogaaday inuu muslimiinta ku dhaco ayaa hadda waxaa la joogaa qadartu nama dhaafayso okay haddii aad tiraahdo qadarta nama dhaafayso adaad tiraahdo war haddii aan maanta inta baxo idhahdo wada tariinaan istaagaya oo tariin soo socda kama leexanayo oo idhahdo qadartu calashaan manaa maxaa lahay haddii uu tareenkaan u qoraya inuu dardaro mi dhaafayo marka waa inaan iska taagnaada meesheeda ma nafsadeeda ayaan haligay oo qof siisaad galay ama manaa maxaa lahay qaatilu nafsi aan ahay mase waxaan ahay qof qadarta ilaahay rumeeyey oo qadarta ilaahay oogay oo muujiyey inuu qadarta aaminsanyahay may waxaan ahay qof macnaha maxaa lahay nafsadiisii halligay oo asuu siisaad galay oo nafsadiisii dilaya waxaa la mid a marka aad calshaan inta baxdo dad badan oo qufacaya oo maanta cudurka maanta symptomska waa naqaanaa haduu san xitaa qufacayn dadka qaar waxaa la og yahay inaysan cudurka u qufican inaysan calshaan neefta ku dhegin inaysan qanda qaban inaan waxba laga darin dadka qaar oo caadi isaga yihiin dadka immune systemkooda fiican yahay difaaca jirkooda u fiican yahay wax allaalay iyo wax laga dareema ma jiraan marka dad badan tusaalo kale 20 qofa meel fadhida 20-kaas qof qof ka mid a ayaa qaba oo noocaas ah oo aan laga dadkaan laga dareemin ah marka waa tabtay cudurkii ayaa dhakad isku soo tiri waxaa lagu yihi 10 qof macnaha maxaa lahaa ay ka badan meelay joogaan ha isku tegin ayaa lagu yihi dadka maanta waxaa la raacayaa oo la dhegeysanaya waxa waa dadka waxaan uleh macnaha maxaa lahay aqoonta uleh fasalu ahla dikrin kuntum laa taclamuun annagu ma naqaano inteena badani dadko dhan inay macnaha maxaa lahay dhakhaatiir yihiin dadko dhan inay takhasus caafimaad haystaan macnuhu macquul ma noqonayso ama caafimaad wax ka yaqaanaa marka maalin walba xaaladii taagan waxaa looga dambeynayaa qofkii aqoon uleh maanta xaalad siyaasadada taagan dadka siyaasada yaqaana looga dambeeyo maanta xaalad macnaha maxaa lahay caafimaada taagan dadka caafimaadka yaqaana looga dambeeyo maanta xaalad masalad diineeda taagan culummada ha looga dambeeyo maanta macnaha maxaa lahay waxbaa jira waxaas qofkii aqoon u leh ha looga dambeeyo ama hala dhegeysto diinta islaamka ayaa noo sheegtay inaan sidaas sameyno hadda waxay maraysaa meelaha dadka ajaanibta oo kale inayna dhahaan calshaan dadkan soomaali waaye cudurku kuma dhaco oo calshaan iyagoon ugu jeesjeesa waa jeesjees macnuhu maahan calshaan in ay hu sheegayaan maa oo calshaan weba noo dhacale haddii saas saxta tusaalo kale waxaan arkay dad macnaha maxaa lahay soomaaliya meel isugu yimid oo macnaha maxaa lahay cunto ku cunaayo markaasaa mid kale wuxuu weydiiyey anu meelaan fadhiyey markaasaa mid kale wuxuu weydiiyey dadkan waxa ku dhacay wuxuu dhahay allah suuqus lahaa calshaan jeesjees u leh ayuu wuxuu yihi allah ilaahay subxaana watacaala mar kasta waan tala saaran inaa ilaahay hana badbaadiyo laakiin ilaahay waxa uu nafaray at the same time waa inaan qaadana walaa tulquu biyadiikum ila taxlukati ayuu yihi ayuun ilaahay nafar inaanan nafsadeenna halligin oo aanan anagu ruuxeenno nafsadeenna anaan ku tuurin halaag inaanan ku tuurin tusaaloo kale haddii aad calshaan qof qadarta rumaysan ama diinta macnaa maxaa lahay ku adag sida aad sheeganaysa baa tahayba tusaaloo kale nabi maxamed waxaa la faray inuu tukado ama macnaa maxaa lahay dadka muslimiinta dujiyo salaatulkhowf salaada xilliga cabsida lagu jiro oo dagaalka lagu jiro oo macnaha maxaa lahay ayaa la faray in salaada qof la tugado oo dadka qaar sujuudaan dadka qaarna taagnaadaan dadka qaar mar fadhiya sisi un la ahaado oo hubka la qaato ayaa la yihi hala tugado haddii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dadka ah dadka diinta islaamka qofka ugu horeeya ah oo looga daysanayo oo macnaha maxaa lahay qofna uusan maanta sheegi karin nabi maxamed aan ka muslimsan ah hadduu salaatu khowf muslimiintii faray dujiyey adigu macnaha maxaa lahay xaggee joogtaa maanta xaalad cabsiyaha jirto markii salaatulkhowf la tukanayay adiguna sidoo kale waa inaad xaalad cabsi muujisa oo siaad u digtoonaan kartaad u digtoonaata runtii marka adigu xaaladaas arkaayo inaad tirahdo calshaan marna aad ku marsoto dadka muslimiinta cudurka kuma dhaco marna aad tirahdo qadarta ayaan rumaysanahay oo wixii ugu dhici lahaa kun sana ayaga weyn yihiin micno ma samaynayso muslim macnaha maxaa lahay diintii si dhab u qaatana kaama dhigayso inaad sidaas u dhaqantaa runtii anigu marka waxaan arkaa kabeesheeg timid qof kastoo yidhahdo anugu muslimnaan ahay dhibaato ilahay xaggeeda ka timid bilaadankii oo dhan saamaysay ma dhacayso anugu muslimnaan ahay maadaama muslim ahay ma dhacayso qof kastoo yidhahdo kabeesheeg timid ayuu sameeyey ilaahay subxaana watacaala aayaddiisii qur-aanka ayada ahayd wataquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa ayay u egtahay bixuu beeneeyey
إن معناها محل هاي أو مسلم هاي أو معناها محل قفر جاسمية هاي إلهي أنسية هاي بكبس وطق وحلقة عربي وعيد القرآن كهذا أي حجكم قطع يلا جيا رأيك هرت ماتوا إلهي وحلا هاي حتى يدي بالعذب بلاد قرآن ساميسو امتحان كل سود دكو كلية ما ساميسو قفك مع هذا اسمه ضد كورن معناها محل مشيقة هذا أم خوف وناك سنا هذا أم خوف كله هذا ضد كورن أي ساميسا مركز كي إلهي أو كبقى أو سكيد دكا مع سيدا يقول إيه إلهي مرك هري إسكات كهذا حتى إسكات كاوي سنة نبتي تما داي الذين كوردن أي علشان الذين كفر كرين إسا مرك هذا سيد كله كرتا أمرك أودن بيا إن معناه محلها إيه يروح إلى إله إسكات سما هذا سيد كله كرتا مرك مسلمين تكون مرة هذا لو حاتر قدرته أو معناه كون سنة أي كاوي دانو سما هذا الملك راتب ما قالوا حكوا ليه كون سنة أي كاوي هنا إن كل قدرت ويتها ومعناه ما هن الله قدرت ملته لكن هذا أنا إن علشان إن تحدرتين وإله برسيد وإله مغنقشي مرك استا إلى يكفر إلى برع يكفر إلى برية ديسة يومين قلية ديسة يأسقى كالموية ديسة شديسة مركة قار إن وحالة جا إن وعية وحياة بشرة كل إلها من يبعثها كل إلها إلى برسي إن أنا محل وحاتي إلى ربي رحمن عمر جيسي هذا ما حد تقول بريان إن إلى عمر داروسي يا عفمات معلوم أنا علشان إن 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 أطلعها علشان إلى ربي رحمن أنت أدونك شرب إنه ليسي لكن أذو معناه حواي إلى عمر أنت نور الله وحي قدر لا عمر داري عافا قف مركز دع دع عينش أما دع عينش مركز هذا منو حلا وحي أن ولا لمحي وتر مركز وار القرآن هدي لا دع على القرآن لا وحي كوسي هدينا مركز ترى لا عمر داري سين لا وحي كوسي هدينا هذا هو يقدر نت سما مركز هدي أطلت ما عدو إن ذا أطلت ما عدو إلهي برس إلهي عذر كان ناف إلهي رب العذر كان ناف إلهي وكون إلهي توب كنتي ومعناه محل دين الإسلام كذا بقديت وحال جاري أنا عذر كبد بعدي إن سيدو كلام ضدكم معناه محل لا وحي كوسي جاي أو علم يقوله إن معناه محل لا وحي كوسي جاي أنا دخلتي تدار شو تدار خلتي ما عدو وادي معناه على يدي القرآن كهاي وكفر أي وأنا ما أنتن أخلني نأخذ حذركم يعني معناه على وحاني تروح إلى هذا توكل يتوكل أجله لما كنا محمد عليه السلام يجي ميدان كنا قلنا مركي إن هن نبي محمد إن ما تبرنا أورتنا مسيلها نسكت ثلاث صارنا أورت وسيدنا أنا قوم تبرنا بيقول حوري إلى ثلاث صارت أورتنا تبردوه لذلك اللي ماذا إلى سبحانه وتعالى ثلاث صارت يعني أنا مركي وادي ذلنا ملاه السكوي ماذا وبوبليشن السكوي ماذا طبقة في حكبة ما ونسيت تجينا إن طبقة في هذا لما قلوا الشنق في وحبا الشيء قبل سيره إن وايا وحسي بدنا عذرك كفافة بشر بحده إن إلى هنا ثلاث صارنا إلى يوحنا لنا هاي عذرك عنك بتبعد وحيا راك لي ورنت سامالي ده كل يابس وحكم ده إن وحضرك سهر رجوا وين ونحن حلا غيره ووالد كل جوس وتبع عروق كل جوس وحاسك صوتك تي وعشان مال تسوي ماذا إن دولة إسك قرنا يا أرتبانية يتبان الشان يلا بعتمية تسوي ماذا عيارة يدمنا أمام عنا محل هاي واحد اسمه ويليان عيارة ما دام على شقينين أو علشان تشيلوا لايك لأن ما تشيلوا أمام عنا محل هاي إن الوحك اللي يجرا وبندو تشيلوا ومعنا ما يلاه أنتي سكولر بلونتان جينوم عيارة وحرام بحال هذا إن حد أنا مركب ولا بعطنك ماشي سوي ما دام وحليلي نتك خار سيد عن شقني سامت مسك عذرك ما موجيان بموقف عن حم ما قبته مهن لسان نفتك ما ديكت واحد ولا ما ادري ما هذا نوع عذرك اي سيده وضل نوع سكاري يا سياجرو مرك هذا خوف كم ذا ضدك ماشي يماده ومعناه حال عذرك سيده كفاف وخويدا وتدبات جرى يقولوا كو جوجتو ان على عذرك جيسو ادو خوف دان يراها بتاع عذرك هذا حمل كان يسا ما ضدك لو جوج عذرك يحمل كان لكن هويدا يا با وتدبات جرى اي يقولوا كو جوج مركز الجيس عذرك اي قال دكا كوتري اسبيتال على دغي ام واد انتن ام ولاده لكن وحاني تعليك اي مال مرك حال ربا ان مركز وحسمين سينا كيف فكرت يا الرب مركو انت وحالي كرا وعيقا ان دتك سوماليد ادي يري صلو كرا وحال مقلاي وكلا لبن انه ولا دهلي ان مغال له هرجيس عذر كلا غاني كو حدا عرف ما تكاي كارين تورك اي كلان تلفن كين ودي سنه ان روت هذه تورك كلان وسيد الشيء اللي تهي ان بشد انت اذا كانت يا خير بدل واي هذه دورك كلان ام حد انتان ام حد ولا انا ولا رقف انكستو دتك ديمانايان او والد لي يجي وعرور الين او معناها ان الدريه لهيت او وش الاولى تعالي كرا ان الى سبحانه وتعالى ان ايا بالبادين كرا وش الاولى تعالي كرا بلاد كلها تعالي كرا الاولى تعالى وحاليا ما اني عشان عذرك وقادين ولا له هو ينكد عرور ان لين وباديه كما ومو حد لو جيت وهدي عذرك كدعه حرب انه كدعه وهست ام واحد كلا انه كدعه وهست هويو حاليا ما انه غيو تطبات جيره ما سيده جيره عذرك غيو ماشاس ان دول كلا دحد marka aniga marka qaar waxaan jiraa dadka Soomaaliyeed maxaa dhacay oo waaqibka ugu fikir laayeen qofdan oo caruurti ka soo tagtay caruurti sa jacal wax darkii tahayse abis jacal waalidiin sa jacal haasiski sa jacal hadana inta soo baxay aan maalihi dadku isku maanaayeen yimaada hadana gurigiisa uu hoyanaayo waxa laga yaabo ku faayo dad badan oo meesha la fadhiyo laga yaabo ku faayo oo xitaa hidaasna keyb shu wax shaqaa ma mabuu gaba calaashan waxaan wax yihiin wuxuu u maleeyaa in la cadaadinayo dawladdu cadaadinayso marka leeyahay bulshada halka fogaato oo marka qaar ka tiraado calaashan een waraa labadiin kala fogaado marka tiraado sano kale in laba qof oo isku dhaw marka aragto war kala fogaado marka tiraado in dib lagu arko walaalada war waxaas ma aamisa waxaan daniyo oo calaashan wuxuu iska dhigaaya qoloyinkan kale ayuu iska dhigaaya Soomaalida ah oo adiga calaashan
lagu pareeshan karo marka dadku wax u sheegi lahayd dadkii wax ka hansan marka dadku wax u sheegi lahayeen waxay ka cabsanaayaan ba in calaash dadkii oo inta hor imaadaan yiraadaan in heble heble ay iska dhigaayaan dad heble ay iska dhigaayaan dad kale ay iska dhigaayaan annagu Soomaaliyana hawada dad Soomaalida mid dadka jira adagta qofka duugur isku soo xiray hada waxa leeyahay in qolinka caafimaadku xileen hada in waxa lagu la talinayaa dadkii in gurigooda dhexdooda ku xirtaan mask iyo ku xirtaan face mask iyo ku xirtaan marka xaaladu way soo adkaanaysaa ilaahay subxanahu wa ta'ala waxaan ka rajaynayaa inaga badbaadiyo dhammaantiina waxaan idin rajaynayaa in ilaahay inaga badbaadiyo aan kusoo duceynaa inshaa allah hadii ilaahay khayr badan ayaan asxaabii idiin rajaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu